الله يوم الله يوم وبرينا إيه الله يوم نقب حي أبار آمين وبرينا إيه الله يوم نقب حي أبار بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد رسول الله. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساكو خميسة بشم مارتش تهاي أفرلاتن وحالكن رنتي جدد أباروها يكون بحنا ساعة وربحن آديات رنتي كوبن أو جودهان كورمي صدل كوردن وحي مارت هوشي لو مقعابي جددا جددا ومقعابي مدحونا قرق سومال لدونا محمد سيلايو أو مقعابي صدح تونكي بشي لباد مانتنا أمر يسو أفرتن مع الموت أيضا ما يسي أفرتك بري أيضا ما يسي وحيو قب صومي يقول شهيدا دو يرونتي مهاد نقص يقول شكتا أو مهاد نقص يسو تدك قيب قاتي تاكولا انت يو كونتربوشن كاما يراهدو يعني مات وحتركا دتك إن أطبع علي سري كتا وابي باقي ومدحوين قرق صومي لان مدنى عبد الرحمن عبد الله سيلعي ويساقو كوكيل مدحوينها وأنا أهنا قدوميها إن جدد أبارها إقرن إن وبشدي عالم كوردن جارهان دت كرير سومالن يو حتر كيسو اسمه تشين رنتي ساكور قبتان أبار تدل كين خلو فتاي وأبار رنتي مدل لبس سنة سو كرتي وملا قار كون سدح سنة كرتي رنتي وهرين وح جدد أي وربحين إن مرك بلاوش هوش بلاوضي وح وربحين كقاتين هي ده عالم جا رنتي كوها ولن ورنتي حكته أبارها garahan fsnu hay'ada la yiraahdo ama wordful program ama marte hay'ada cuntada adduunka iyo hay'ada ocha oo iyaduna ahayd hay'ada xiriirisa hay'adaha caalamiga ah ku maxalliga ah xiriirisa ee meel ee abaaraha iyo gudida neerad ee qaranka u magacaabay ama u xilsaaran dabagalka iyo maxaa ku raadiyay ururinta xogaha masiibinka dabiiciga ah iyo maareyntooda idinka leh marka walaal la yaruntii نكون تاكو دق منا جد أهان جد دمر كي هو حي إسلام مالمي هو أي بلاد قارن أورورين أك كورسي تجارة يقرأ عن ستة يدد وين هري سومالن أورتي عن آدي آد هل كانوا مهد علني إنه قرأ عن ستة هري سومالن رونتي سي أيل شنا والبدور آدي آد قيمة بدن أي كقاتين وحنا بلابن جندقي أنا كهول قلي أورتي جد أهان مانتا مريا أن راهو إنك بنشم بقول خنو دولار ولنا قارخميدي أورنتي سجارة عن آدي هذا حسيو شركةها أما شركة الحربي أورنتي مركي على سمر لباد إن لو به نجوب بورسي إن مر لباد أنت بحسين لك بحسه أو يكون بورسي شركة كرنا أنت لقينا بحيان أورنتي وحنو حسيا شركة قارن حسيا أنا كون ويدي سنين أو أنا كدل بنين أي مر لباد اللي أنت عم بحيه كنت بيش كان بحيه والله والله ويا مر لباد بنكون علنا يا هدي بس تحلو بهذا بنكون علنا دونه إن شاء الله وحنو جوبه بين إن دمان لقون نقضه dhamaan shirkadii kale ee hor u bixiyay lagu noqdo ay nagu gowaabiyeen oo runtii waxa ay go'aan geysinay leh ay ahayd walaalayaal markii lacagaha aan soo sheegay la ururiyay xukuumaduna ay ballan qaaday $300,000 oo degdeg ah oo runtii ka mid ah shaqaalaha qaranka iyo maxaa ku raaday masuuliyiinta lacagtii ay soo saareen iyo ka jawaab baaq madaxweynaha ay ku dalbaday inay soo aqtaa kulayaan haday yihiin shaqaale weynaha qaranka Soomaaliland inay ku taakulayaan waalahayna reer miyiga reer guuraaga ee abaartu saameysay runtii marka hawsha halka marayso waxaa la bilaabay in si degdeg ah goobtii u horeysay oo ahayd Sanaagbari oo baran iyo areadaas iyo gobolka Seleel oo galbeedka fog ee Soomaaliland aan labada gobol oo runtii abaartu ay aad iyo aad ugu baaneyd oo runtii aan u raacnay warbixinta ay bixiyeen hay'adaha caalamiga ah annagoon u eegaynin degaan iyo gobol iyo si kale ay u eegayna baahidu seetay ka jawaabayna ayaan horta labada gobol ugu jawaabnay nasiib wanaag intii aan ku dhex jirnay ee aanu qaybinaynay taakuladii u horeysay oo ku sinayd ilaa 17,000 oo qoys ku sinayd waxaan soo gaaray taakuleyn ka timi dalka Saudi Arabia oo runti baaq ka soo jawaabay oo yimi oo kormeertay sameeyeen isla markiiba si ugu dhaqso badan uga soo jawaabay 20,000 oo qoys quudintoodii ama raashinkoodii hal bil ah iyaguna soo bixiyay halka markay arintu marayso ayaa dib mar labaad aanu aan baqaadnay
وهنا إماراتكم أما يعني هيد هذا خليفة فونديشن يدنا وحكوس من سديت كله قويس أو أنت بدن أنا كنا بحنين بح حكومة دهان لعتي أنا كورني أهم شيء ده دوينه سومال لاند هي حكومة دوا أيانو كبيرني إن تأكل ده عن تضحي وعن تضحي كان يعني يقول لهن بريس دقيق إيو تمر أو بدن مركب واحد لوبه هاي سليدي إيو هاد الكوري هاي عانه إيو حلمي ده مركب سنكو كوريني إيه مكانه waxaa loogu tala jiraa hadii la yiraahdo guddu ee qaybo kamid oo joogta berbera oo runtii ta kulanta qaybinaysa maantadan aan hadlaynana waxa u baxay gobolada bariga Soomaaliland togdheer laga bilaabo iyo sool iyo sana galbeed waxa u baxay qoysas cunto gaarisa 8000 oo qoys oo runtii halka loogu tala galay ayaa maanta baxday oo la gaarsiinaya dhamaan gobolada bariga ee oo dhinaa hadii la yiraahdo wixii dambena runtii waxaan rajaynaynaa inaan waxan la qaban karno la qabano iyadoo markastaba aanu Ilaahay ku kalsoonahay oo Alle subhanahu wa ta'ala si sababtay inoo diideynin hadana waxa aad ugu dadaashay dawladda Soomaaliland iyo ganacsatada dalka iyo culimaadinka oo isku dhafan oo runtii ka kooban gudida qaran ee xilka qaaday waxa isku dayeen mar walba inay dad ku baraarujiyaan in dadku Ilaahay u laabtaan subhanahu wa ta'ala Ilaahayna la isla saarto ee la isla caawiyo la isla taakuleeyo baaqana mar labaad bay soo jeedinayaan mar labaad waxaan leenahay walaalayaal Ilaahay inuu ku xirana subhanahu wa ta'ala isaga ayaa mar walba inoo haya maxaan ku raaday waxaan ku baxay beelle laakiin hadana laba diideyso oo iska hor iman maayaan hadeenu caalamka iyo walaaladeen muslimiinta waynu qeyshano oo inaga caawiyaan arimaha runtii si baahay ee abaaraha waxaan si rajaynaya in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu naga soo jabin doono waxaan hadalka runtii ku wareejin lahaa oo warbaahinta oo warbixin kooban oo inta lamida soo gudbin lahaa een gudoomiyeenka een gudida abaaraha ee qaran mudane sheekh xasan abdusalaam sheekh ali alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salaamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba'd assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalayaal maanta een shirkan jiraayid amaba warbixiyadkani wuxuu runtii salkiisu yahay uun in aanu dadka walaalaha ah ee hawshan een abaaraha daneenaya meel joogaanba yan war kooban aanu siino saa uu ka sheekay wasiirka wasaaradda waqafta arrimaha diinta Sheikh Khalil Abdullah ilaahay ha ka baaliye runtii horta arintu ku urursan tahay warkuna ku dhanyahay wixii faahfaahin dheeraad ah loo baahan yahay insha Allah wax ku dar doona xogaya gudida oo iga dambeyn doona hadalka ay ku dar doona anigu runtii laba erey aad u urursan baan oranayaa oo la xidha arinta abaaraha oo aad mudan runtii aan figar figar ama figurative dunida arqaam baan runtii ku soo ururin doona kow abaartu way baahsan tahay wana sii baahday dadka saameynta ku leedahay 104 wax ku dhow dadweynaha reer Soomaaliland ay gaarsan tahay in gobolada dalka markii horantii ugu kala horeysay xagga bilowga oo qaar aan deyr helin oo guu helin ba jiray qaarna way is dhaameen oo inta waxba ka heleen laakiin marka ay marayso markii abaartii markii roobkii xilligii guguna dib u sii dhacay way runtii sii ballaaratay oo gees walba abaartu waxaad badmaan runtii inay maartay in wada saameysay ilaa hadda taakulada dadka abaarisan gaadhay ee ugu gudan abaaruhu ay door ku lahayd saa wasiirku sheegay waxa weeye ilaa taqriiban 5000 oo qoys oo Saudi Arabia 7000 oo qoys oo gudida abaaruhu qaranka oo rusay ah ee wada jirka aha ee raashin noqon kara runtii markaas ku celiyo imanka state kuna ka baxeen waxna ka harsan yihiin oo imaaraadka ka yimid iyo gacan hore imaaraadka uga timid inaasi way waxaan taakulintana soo martay waxa runtii jeer taakulina kala socda oo ama dadku isku isku xilqaamayaan oo ay deegaamada ay ka soo jeedaan geeniyaan ama hadahan caalamiga iyo kuwa waxaan ku dhahay khayriga ah ee islaamigiiba ay wadaan oo iyaguna soconaya ilaaha ka abaalay oo cidii ka sarantii inoo soo gurmatay inoo dadaashana waxaan aad baan ugu mahadnaqaynaa arrinka runtii aan tilmaamay laa waxa weeyii dhibaato gaar ahaaneed oo abaarta noo dheer baa jirta dad waxa jira walaaladeena oo deegaan ahaan kasoo talaabi dhinaca xadka oo iminka xeebta markii xayskii roobkii uu ka daay jiraalkii xeebta waqooyiga u soo doolay dadkaasi runtii waa dadka dhibaato ugu badan badan leh ay haysato gurmadka ugu badan runtii u baahan gobolada galbeedka ee Duliyaalaan laga bilaabo ilaa Ceel Sheekh ilaa laga gaadho ilaa ay Gaarisa laga gaadho baa deegaanka dadkaasi runtii ay yaalaan dadkaasi waa dadka aad maqlaysaa aad arkaysaane boor miyo qulunjeed iyo ku urursan waxa weeye way soo gudbayaan waqooyigan Hargeysa ku toosan bay joogaan inta ka dhaxaysa Hargeysa iyo boor miyo joogaan dadkaasi runtii ilaa dad 4000 iyo wax ku dhowaa lagu qiyaasaa marka isku wada geeyo waxa ay dadka xogaalka ah ee goob joogay inoo soo sheegayaan leeyihiin dadka hadaan loo gurman oo dhaxaysa wax loogu qabannin
دوان حتى عرفت آسي ميسو إلهي بقى تشا هيا ما أنتوا ذي من طونان إنك يجع خورين تلا قرن يا بقرن يا لكن ورا ضد كاسبنتي وحي نوجب بهاي النقاثو يقول مدق دقي نوجب بهاين قد ذا بحق قرشيسن ويجن قديسا إن سكارة هان ضد كاسو قر مدان ووفت بلارن ومدحون كحين هو جامن دونا بقى بحدونا شيء داسي وضد كار نحتاج دونا جديد يرشي مو الله قاد إن شاء الله ساس الله حبها كلنا ذل كلية هاي بريك البيت بنا بريك البيت بنا ولو قر من دونا dadka walaalaha meel joogan ba gacantoodu soo gaadhay waxaan ilaahay ka baali aad u mahadsan tihiin shacab iyo xukuumad ahaan barta walaalaha mahadnaqaya waxaan baaq dhalinyar halkan ugu soo jeedinaya waan runtii jecelay warbaahintuna inay cod dheer ay ku qaado baaqaasi laba sanood ka hor baan xad baan u maleynayaa sax sanood ka hor ba halkan bartan aanu joognay madaxtooyada wax lagu gurmaday walaalaheena koonfur degan oo abaari ku habsatay markii horeysana waa loo gurmaday oo ay duufaan qaadeen si kastaa u dhacday mar labaadna gurmad weyn oo runtii dawladda Soomaaliya hoggaaminaysa xukuumad ahaan shacabku aad uga qayb qaatay ayaa laga sameeyay waxaana sib darra walaalaha si saa lagu damqaday ee saasi lagu gurmaday ee gacanta intaan leeg loo geystay ee haraagi ay kaga tageen kaawnada aan ku furaa kaawnada abaarta gudda abaarta ku shaqeyso haraagi qaraanka abriga loo uriyo koonfur wixii ku haray ayaan ku balownay waxaan runtii sib darra ilaa maanta oo aan hadlayno inaan gambo inaga soo gaarin koombo inaga soo gaarin dhaglay inaga soo gaarin taasina waxa ka tarjumaysaa uu kala duwanaanshaha xagga daraanka runtii aad baan anigu baaqaasi kor baan u qaadayaa waa baaq dhaliila waa baaq runtii maxaan ku raaday farta aan ku godayo oo aan la waladayo si aan idinku lisnay noogu meedan hambeyn ama si aan idinku lisnay maraba meedan soo egin waxaan baaqa sheegaysaa uu intaynu si jirruu ma sheegaysaa uu dadka ka jawaabtaana waa la arki doonaa oo ilaahay aan wada barna dhammaanteen oo aynu runtii ducaysano goobtan iyo hawshan iyo abaartan aan ka sheekeynayno ilaahay baa fidi kara waxa alla wuxuu bilaadmi ka qaban karo iyo wuxuu ka tari karaa ma jirtaa weeraatay waynu is xasuusinaynaa laakiin baryada ilaahay waynu wadaynaa waynu ku celinaa dadka qaar ba waxay leeyihiin warwaatii la tukaday roobdoontii mar baa la tukaday walabaa la tukaday oo cirkaadana wacaankan buu yahay maxaa ujeed waxa weeye walaalayaal ilaahay buu xidhitay taas inaga ilaahay wuxuu nagu barya laakiin xilligu ilaahay aqbalayo ilaahay inuu naga aqbalayo iyo inuu nagaba aqbalayba kulla wiinaga aqbalayaa isaga ku xurantay inteena la imaanayna ilaahay intii soo ka fasuugayna oo ka baryayna si edeb leh oo waliba yani adoonimay ku jirtay ilaahay u baryayna aad u mahadsan tihiin waxa aad u jecel hadalka inaan uga baxo sharmo arke xogayaha gudida oo warbixinta faafaynteeda rasmiga ah inaan siin doona aad u mahadsan tihiin bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wasalaatu wasalaamu calaa amalna nabiyya ba'da culimada iyo wasiirka ay noo dhameeyay ujeeddada kulanka la isugu yimid wuxuu maan ku dari lahaa in afartan cisho kadib maanta gudida hortiina taagan tahay si ay idinka warramaan afartanka cisho xaal iyo xog wixii ay kala kulmeen intay xaaladda abaaraha u gudagelayeen sidaad ogtihiin gudidan 13-kii bishii labaad 2016 madaxweynuhu magacaabay afartanka cisho kadib waxay maanta halkan isugu yimaadeen warbixinada siiyaan tii horey soo dhameeyeen iyo diyaar garowga inta hadhay maalinta la magacaabay gudidu wixii uu horeeyay qabatay waxaad inay isku yimaadaan isla markaana qorshihii ugu horeeyay galaan oo noqdo inay iclaamiyaan in loo baahan yahay duco wadareed in la isku darsado maadaama ay ogsoon yihiin in abaaraha magacaynu doonnaba aynu u bixinna ay yihiin imtixaan ilaahay subxaana wa tacaala insaanka ku tusayo awooddoodu intay leeg tahay iyo inuu isagu oo keliya yahay cidda wax gaadhsiin karta marka imtixaankaasi looga jawaabo culimmadu wixii uu horeeyay qabteen wuxuu ahaa inay masaajidada dalka oo dhan ka qabteen duco wadareed ay dadka ku wacigeliyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan intaas kadib culimmadu waxay isla garatay in ducadu u baahan tahay sidoo kale deeq iyo in fikirka ficil la raaciyo waxay bilaabeen inay akalno u sameeyaan dhammaan meel walba oo qofku gaari karo oo wax ku soo diri karo 4 account iyo 5 account ee ugu waaweynaa markay sameeyeenna sida media iyo warbaahintaba ku jira meel walba waa la gaarsiiyey si qofku isagoo halkiisa fadhiya oo uga qayb qaadan karo walaalihiin wax gaarsiin karo culimmadu wixii labaad ay qabteen ama gudidu wixii labaad ay qabteen wuxuu ahaa inay abaarta baaxadeeda dirsaan isla markaana wixii xog horey looga diyaariyey iyo inta imika taallaba ay soo qaataan culimmadu waxay isla arkeen iyo gudidu in coverage-ga ama baaxadda si ay leeg tahay abaaruhu ay ku qiyaaseen ilaa 150,000 oo qoys oo haddii qoyskii laga soo qaado 6 qof ay noqonayso ku dhawaad 1,000,000 oo reer Soomaaliland inay maanta diif iyo dacdarro ay la abaareysan yihiin isla markaana ay walaalahooda kale qaylo iyo qaylo iyo qaadhaan ay ka filayaan culimadu wixii gudidu wixii kale ku xujisay wuxuu ahaa inay qiimeeyaan imse meelood buu dhaqaaluhu naga soo gali karaa ama aynu walaalihiin ugu qaylo tagi karnaa
qodobka koobaad waxay ka dhigeen ilaahay masuuliyadda subxaanahu ta'aala insaankan maanta Soomaaliland ku nool wuxuu guudkooga saaray xukuumadda marka maamulka haysa waxaan number 1 ka dhigeen inay ka dhigaan qaadanka koobaad inay ka helaan dawladooda waxa laba ka dhigeen ganacsatada ilaahay tujaarta ee wuxuu ugu soo dhiibay inay iyagana dib qaadan dhexdooda uga qaadaan waxay ku saddexiyeen shacabkan iyagu ganacsatada ahayn inay wixii ay hayaan wax ka bixiyaan waxay afar ka dhigeen in macaawinoo inay ka rajeeyaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa carabta iyo kuwa dalkaba in iyagana qeyladhaan ay cod dheer ku gaarsiiyaan ay walaalahood wax ugu weydiinayaan waxay ku afreeyeen ama ku shineeyeen in dugsiyada iyo jaamacadaha iyo ardayda la baro inay dadka qayb ka yihiin oo ummadooda dhibta gaadhayaduna ay gaarsan tahay marka ardaydana la baro inay wax bixiyaan guud ahaan markay qiimeeyeen qaybii kala duwanaa isleeyeen waxba idin ka soo gali doona waxay kaalin weyn iyaguna ku dareen gurbajooga ummadan dalkan in iyaguna kaalintooda ka soo qaataan dhibaatada marka ummada haysata baaqi ugu horeeyay wax ka soo jawaabay shirki 119aad kal fadhigii golaha wasiirada madaxweynuhu wuxuu miiska soo saaray inay maanta tahay maalintii xukuumadda qaybteeda qaadan lahayd ilaahay fadligii waxa si cod hal dheeri ah oo midna ka hadhin lagu ansixiyay in saddexda golaha qaran lagu gooyo 120 shaqaalaha lagu gooyo 110 ciidamada qalabka sidana 105 lagu gooyo xukuumadda markii baaqeedii ka soo jawaabtay waxa sidoo kale si hal haleel leh oon habsan lahayn iyaguna uga wada jawaabay shirkadaha waaweyn ee dalka oo dhammaantood midba kaalintii markaa kaga aadanayd waqti xaadirka uu ka soo jawaabay waxa halkan ka xusi karnaa in dugsiyadu ay iskood iyo jaamacaduhu u bilaabeen inay iyaguna ka qayb qaataan abaaraha dhibaatada ee dalka ka jirta waxaan halkan uga mahadcelinaynaa qurbajooga oo iyaguna kaalin muuqanaysa mar walba iyaguna ka wada inay kaalintooda ka qaataan dhibaatooyinka abaaraha marka dalka ka jira iyagoo ku jira culimadu inay ururiyaan qaybaha kala duwan ee deeqahaba wuxuu ilaahay dusha inoogu soo riday in dawladda carbeed oo iyaga muslimnimadu inaga dhaxayso in iyaguna baaqaasi wax ka mid a ka soo jawaabaan waxaan halkan inuga mahadcelinaa sacuudiga oo ina soo gaadhsiiyay deeq dhan 520,000 oo qoys ay ku soo darsadeen dadkaas abaaruhu hayaan waxaa ku laba ah imaaraadka oo maanta iyagana la wado mucaawinadeedii qaybintiidii oo 80,000 ay ugu horreysay imika loo kala saaraya gobollada waxa iyaguna ganacsatada iyo dowladda iyo wixii aynu hayna markii hore wujigii koowaad markaynu isku darnay iyaguna ay dabooleen 17,000 oo qoys isku geyn deeqaha ilaa imika aynu haynaa 50,000 oo qoys tiro ku siman ayay ahayd waxaa iyadu xusid mudan oo inaynu dul joogsanno u baahan in abaartu marba baaxad bay leedahayo roobka ilaahay baan dadka wada gaadhnay dhibtuna marba meel bay ku badan tahay in goobaha galbeedka xeebta dhararan ee ka tirsan gobollada awdal iyo salal ay noqotay meesha aadka u xanuunka badan ee laga soo sheegay heer ay gaadhay in dadka iyagoo nool innagoo nool dhexdeenna ay biyo baadlaan dad ugu dhimanayaan runtii waa taariikh runtii waa arrin u baahan inaynu ka damqanno dhammaanteen aynu xasuusanno isla markaana aynu taariikhda buuggeenna ku qoranno in xilliga aynu nooleen dad dhexdeenna ku dhinteen iyonagoo qaarkood ay safar dheer u galaan iyo lug inay cunto ay cuneen iskaga saaraan inay dad dhexdood innaga dhexdeenna joogana ay gaajo ugu dhimanayaan waa mid u baahan inaynu dareenkayga iyo xanuunkayga si gaara aynu u damaqsanno waxaynu halkan uga mahad celinaynaa daqiiqadihii iyo saacadihii lasoo dhaafay saddex qaybood oo ka soo jawaabay jaaliyadda faransiiska ama beydalwaaqi qolada degan waxay soo bixiyeen 1,750 dollar oo ilaahdan guddida hortooda nooga sheega masaajidka huda ee east london ku yaalla waxaynu uga mahad celinaynaa 2,430 inay guddida soo gaarsiiyeen imaaraadka carabta jaaliyadda ku nool 3,910 inay soo gaarsiiyeen jaaliyadda manchester ku nool 1,067 dollar inay jaaliyadda soo gaarsiiyeen guddida guud ahaan gobollada somaliland daqiiqii 1,000 ku dhawaa way wada gaadheen gobol walbana waa la gaadhsiiyey wixii markaa ilaahay qayb uga qaybay waxaase maanta guddidu mar labaad halkan u taagan tahay inay idin sheegaan inaanay fari ka qodnayn dhibta maanta dalka taalla inaynu ducada la bilaabno in masaajid iyo goob iyo guri walba ninkii qof xaqiisa haysta inuu celiyo ninkii duco karaya inuu u duceeyo in masaajidadu si weyn aynu mar labaad u kici doonno waxay sheegeen in ardaydu meel ay joogaanba iyaguna ay heegan u galaan inay ugu yaraan gacantooda ay ugu guurmadaan deeq hadday noqoto iyo xoog haddii loo baahdaba inay qayb weyn ka noqdaan bulshada dhibaatadaasi maanta haysato guud ahaan shirkeennu maanta intaas u daarna inaynu mar labaad baaqaa ku celinno shirkadihii wax bixiyey waxaynu uga mahad celinaynaa wixii ay wejigii koobaad bixiyeen waxaynse mar labaad ka codsanaynaa inay marba sidii loo jabaa loo dhutiyay hawshii aad daboosheeni beer qoyan bay bogsiisay laakiin haddana weli waa dhibaato taalla oo haddana u baahan mar labaad inaad u damqateen ummadiinna waxaan halkan uga mahad celinayaa cabdirasaaq saciid cali oo Seattle maraykanka jooga oo inoo soo diray 2,200 dollar isaguna guddida kusoo darsaday wixii aad bixisaba waa wax ilaahay hortiisana sheegan bulshada horteedana laga sheegi doono ha yaryaraysan halka dollar hal naf umeenta badbaadinaya oo timir iyo biyo
أو أن نغنيا مركا هل كاغا دولار هدو هل نفبت بادين يو هدو شاب كاغا كوهارو وحشيران الهين. السلام عليكم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن هل كان وحن كوكو دوسين قد إذا عبارها مر لباتكي إن كنت كن أو دولار أو أن وجود أغني عبارها دلك كتشير الدرتيد مركي أن باقن دقي سني ترينك محوانتي قد إذا إيو دباتها تاغن أن محوانتي آد وركي إذا أهلني وحن نقو أن سنلم ديق دي لبات إن أن سوغار سين قد إذا مركي هوري وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أما أن كوب محمد جن حسستضا يددوينها كلابا إن ولا له هذا كلا قف ولا وحي كران كيسا وكقريب قاضن كرو ومحمد جارسيو إن قف كي قضا حستا إن وقضا كلا برو ميل حليسا يمرسا هل الدلالو هل محمد يددوينها إن ولا لها أح رير سمالات جد يدد با وحنو جب باقيا يعني جو أكسر هذا إن كنا حضلي أفكر شركة تلسم إن أي ولا له هذا باهن أي بيلا أنت يجاشرة يحولي وكرمانا يا أي أفين إن إلهي سبحانه وتعالى أنا أقبر يعني والله بكرة قادو إن نقول أن تعاون يسجرجر يو يصدم قشرة عن سمينه هل يصدم قادو هل يسجرجره إن إلهي سبحانه وتعالى وينوس يا دين أمريكا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورين إلهي بمبض مهضلة مرة بعض وحنو مهضنقي ولدين شركة تلسوم وأنك جدون العقتها سي تلسوم رنتي ولا قبرتي مركا أرنت وأتكاتو إذا العنك هذا كلا سميان إلهي سبحانه وتعالى وسخري على البخيل الكبر كوه بحنا يو بربا كحرن تو قعدت شوف كم جالسين كرام قف كفاح على كل الله وأفرة في حل مدي وأوصي في الفرن يسافر ثلاثهم إلى كاباليو وحاي بحيين وحاي إلى عود كذا هسيو يذو بركيسن يذو أو بلارتي يذو بلاتي إلى هو يديننا وحنا إلهي سبحانه وتعالى سوت المامي وحاي ربي نوشه سبحانه إنفاق قفك وبحيو إنه أقول لك سيدي قف حبد صلاحان حبد هارون أبقالي أو حويان تضوا جيد كسر بحاي جيد كي تضوا ما ضحون غضي ما ضحي بنا أي حويان مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيله كمثل حبة أنبت سبع سنابلة في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم وحين ورا تضوا بقولوا جور بيد نقطة مركا حلك حبو أي نقطة سمركا سالوا جحسابهان وأنا ترى سومي لهي سبحانه وتعالى كدقو كنت كو ذاكن كي تضرب قول أو قر للمن لابو ملايين كدافع ملايين كجلا لا أساس إنه قبرينا تذكر عليه هنا جنا استضاء يقف كستو إنه ما أنت شايف كيس قاعد تجين كريه وحنا لنا هاي ولا علي المان تو مالنتي وحوي وحول بالقول يشري وعنتي مرة بعد أنا تيهر له ورا الله شيء عن سكر يروح حصلها شركة الحربي ورنتي نسأل لك سدرين له مر لبعض يقولون قارن كي بحيين لبن لابطي أو أنتي مر كور بحيين لقي يقولون سو بحيي بارون تيجي قنا إنه أدو مهند قنا ويو شركة هاد يارضة قال يشوب يقولون يسول بقول عليهم قارن كودي أنتي لك بسوي عليهم مر كا واحد ولا بيسيا وهالكي كوب وشاهي معان سول مثلا بيسنو بيس كيف مر يسهاي إنه ولا ببلا تقول دي أن هرب مر كور حب حنا حد هاد داشو عندي هرب بحسنا مر لبعض كي ولا مر يعني تم استحات كل قارن الكلاباتنا لما تنقع أنت وذكرينه أدو ما سنتي وجزاكم الله خير وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم شخص ما شيخ عيسى الدرين أنا هذا اللي بناك سما ماشى كده عي علماء أدو ما سيهين ودي أبارو أو سكوت تكن عصير علماء وزير ده وحن كتر سنة يعون آيات كيان نصوص طال نوات المامي وح بحنتو أدو قيب بدنتاي مركل باهي ذي جفتنا وكسي بدنتاي شحير بان سيني أتذكر سوى قيب قاتان كدي يدي بدبه qoyska waxa bishii ku filan $40 ba ku filan oo ka kooban 20 kilo oo bariis ah 20 kilo oo daqiiqa 20 kilo oo sonkor iyo saliid 3 litir qof kasta oo aduu shaxda uu qaato waxaan badbaadineyna million kala tilmaamay ee baahan in badbaadineyna shirkadaha ka qayb qaatay oo aad talasmay inay la joogtana aad aad u maasiihiin waxaan 100 kun oo horan hore u bixiyeen 100 kun labaad maanta bixiyeen 100 kun
maalintii madaxweynaha raacnay madaxweynuhu ku xigeen goor ma tagnay 10,000 bay ku bixiyeen waxa kale oo sheegay inay gabi ku bixiyeen $5,000 anaga waxay ku bixiyeen abaaraha $115,000 shirkadaha kale la laabayna waa ila waa maasan yihiin ilaahay subxaanahu waxaanu uga baryeenaa dambigooda inuu dhaafo inuu qof kasto oo wax ka qayb qaatay ajirka u libi laabo ilaahay waxa uu diisana roob ilaahay inuu siiyo raxmad ay noo furo allahumma aghithna ghaytha al-mughitha allahumma asqina rahmah allahumma asqina madaran ورحمة يا رب العالمين اللهم لا تجعلنا من الهالكين ولا تجعلنا من القاندين اللهم إن بالعباد والبلاد من الضنك والجوع والعطش ما لا نسوي إليك فاشف عنا يا رب العالمين اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبتنا من بركات الأرض عدك استوى وحكا غيب قادتي وضدك تبالي سنكم بحيي إله مراد كيسو أردما استرانسي هل كوكسو صاري لمن لا يمضاعف كشاق تلما إنك بد إله جبدل جنة وذر ربانة أي وذر هدينا جنة إله بقصي وبدل قصي أنت كحن وصنا سامة كده بتنا عاف ما دله عاف ما دوسي ولا لها رجينة إن يدو جرسين إن ولي حين إن يدو نكسنا إله نيو سان الله كأقبله قد ده دلاليسة وهمين ده نو تاج يا كتيم يقول الله قد عفو صدق جاري يجنا الله قد يقو عمل كوكا يوت كوكا يبحين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه Allah ayo, Allah ayo, Ubarina Allah ayo, Nagabihi Abara. Yeah.